waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la helo meel dadkii ay ku qoloofistaan oo kalluunku hayna sidaa ognahay dadka reer miyiga ama reer galbeed miyigu waxay leedahay bad waxaa dheer leedahay khayraadka badka ku jira waa ka qaalisan yahay biriga yaalla marketkan aanu sameynay runtii waa market aad u casri ah oo qalab iyo imkaaniyaad wixii loo baahnaa ee kalluun u baahnaa oo dhammi ay yaalaan idinka dadka reer Gaalkacyood intayna halkan joogta iyo inta badan ay naga daawan doonto saxaafadda dhammaanteed waxa laynooga baahan yahay inaynu intoon gacanta isqabsanno marketkii aynu camirno cidda laga doonayo marketkii inay camirto oo kalluun ay ku camirto barafkana gurato kaga shaqaysiiso waxa weeye reer Gaalkacyood waa idinka maanta waxa idin kuwan baraf dhaliya 3 tana 24 saacadood 3 tan soo saaraya ama maalintii cold storage in la inta doonto aad dhigan karto oo container dhan baa yaalo oo 40 feet salaana kale oo qaadaya 25 tan oo kalluun wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda Puntland waxay wadaayaan iyo intii muddo ah ama dhowrkii sano u dambeysayba in la dardar geliyo si Puntland uga faa'iideysan lahaayeen ama guud ahaan Soomaaliba badaha dalkeena badda Puntland waxa lagu qiyaasaa 1600 iyo in ka badan iyadoo tan Soomaaliya oo dhan lagu tilmaamo 3300. The European Union is very committed, to support Somalia. It is supporting Somalia in many different ways. It's supporting, security. It's supporting, democracy. It's supporting, especially, economic opportunities. We consider that economic opportunities, creation of jobs, is the best way, to contribute to stability and to the stability of Somalia. waxaan u mahad celinayaa ilaaha mahadska leh iyuuda iyo saraakiisha fair fishing oo hawl xaad ka qabtay gobolka Mudug loo baahnaa qaboojiye aad ugu baahan dhameystiran aad baan u soo dhaweynayaa dadka hadda mesela kalluumaysiga noogu jiro wasaaradda kalluumaysiga kamid ah iyo kalluumaysatada annaba waxaa la rabaa inay wax soo saaraan inay iskaga magacawnaan meesha waxaa la rabaa inay wax soo saaraan oo horumariyaan si aan kalluunka oo u heli